waxoogaa labada meer maalmood yaray degnaayeen. Amarkii waa ku dhacay xali inay geeriyadan waa qornaayeen. Amar dhacayn lama celin karo. ilaaha u naxariisto jisadooda janna allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayrtaan sharafta leh meelba joogtaan soo dhawaada. inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. waxaan aad mataqana uga tacsiinaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dadka soomaaliyeed ee shalay ku wada sugnaa dhammaan hotel afrik ee ku yaala magaalada muqdisho. dadkaasi oo iskugu jiray siyaasiyiin iyo dad rayid ah intaba, balse geeridu way kala xanuun badan tahay. weerarka ay ka dhacay hoteelka ayaa waxa u qaatay 8 saacadood, kaasi oo ugu dambeyn ay ciidamada dowladda ku guuleysteen in ay dib ugu soo celiyaan gacanta nabadgelyada ah. waxaa mataqaana la shaaciyey meesha inay ku dhinteen 9 ruux oo ay ka mid ahaayeen jarnaalkii mataqaana soomaaliyeed ee caanka ahaa ee aadka la wada garanayay, jarnaal maxamed nuur galaal oo hoteelka ku jiray kuna dhintay. waxaa mataqaana ka mid ah asana siyaasiga caanka ee cabdi nuur rasiyaad walaalkii cabdulaahi nuur rasiyaad ayaa isagana mataqaana ku dhintay oo ahaa ganacsade. marka halka hadda aan u joogno meesha ciidamaha kulli geerida way ku wada timid dhammaan, laakiin geeridu kala xanuun badan. waxaa ka mid ahaa dadkii hoteelka iyaga ah ku geeriyooday lamaano soomaaliyeed oo mataqaana marka iyada ah meesha aroos ku ahaa ku aroos galay ayaa mataqaana ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday. helada dadka meesha ku geeriyooday lamaanaha meesha ku geeriyooday lamaanaha meesha ku geeriyooday ayaa mataqaana waxaa lakala dhihi jiray Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiya Cali. waxaa ay hoteelka ay degnaayeen 9 maalin, waxaana mataqaanay ay ahaayeen aroos 9 berri mataqaanay ay ahaayeen meesha ay joogeen. waxay doonayeen inay gurigooda caadiga ah markaasi ay aadaan halkaasi ku aqalgaleen, laakiin waxaa mataqaanay ilaahay amarkii ah in halka iyada ah ay meeshoodii ku soo dhammaatay gurigoodii rasmiga ahaana ay u hoydeen, iyaga oo maanta lagu aasay deegaanka Jazeera ee dowladka magaalada Muqdisho. taasi oo ah muxuu ahaa geeri naxdin leh oo aad argagax u leh, taasi oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay aad ay ula amalkaageen aadna ay ula murugoodeen. innagana waxaan mataqaanay aan murugada aan la kala qayb qaadanaynaa dadkaas iyaga ay halka ku geeriyooday dadkii mataqaanay ay ka baxeen. iyagana waxaan mataqaanay u rajaynaynaa Jannatul Firdaws Al A'la in ilaahay mataqaanay uu geeyo maadaama ay yihiin dad shuhada ah oo ay loo gardaran yahay mataqaanay dhibaatada loo geystay. intii ku dhawaacantayna waxaan leenahay ilaahay ha u booga dhayo. ehelada gabadha oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay ka warrameen qaabka ay wax u dhaceen iyo sida ay wax ahaayeen. waxoogaa labada meer maalmood yaray degnaayeen. amarkii waa ku dhacay xali inay geeriyadan waa qornaayeen. amar dhacayn lama celin karo. ilaaha u naxariisto jisadooda janna allah ka yeelo insha allah. tan oo kale qofkii helo waa qof nasiib lahaa helo. ilaahay waxa uu baryaynaa labadoodaba kuwii meesha oo khabrigooda allah u waasiciyo, jisadooda janna allah ku yeelo, kitaabkooda midigta allah ka saaro insha allah. dhammaantan inta dhimata inta noolba meesha ku dhimata inta ku dhaawacmataba inta dhaawacta allah caafiyo, inta ku dhimatan iyagana jisadooda janna allah ka wada yeelo insha allah. waxaan rajaynaynaa insha allah inay wadanka sirtirtatiiba hagaagi doonaaya inuu si hagaaga. waxaan amarka ilaa halka qofka dhintka uu dambeeya ka dhinto arrinta ma la celin karo. waxaan arkaanaa wiilka aad isku naqaanaa oo wiil walaalkii ah, marna saaxiibanahay oo isku meel kusoo kornay, aan wada joognay, oo ehelkii aabe iyo hooye iyo walaali kulli isku naqaano. wiilka wiil wuxuu ahaa xawaadla ah oo aabbiis waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sandhool, ase waxaa la dhahaa Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aan la dhahaa. waa holan u deganahay, holan wada deganayn, anba laftiga darisaanahna meeshaa deganahay. marka waa geeri aada u xanuun badan waaye. shalay ayagoo oo 7 ka baxay oo asaga iyo xaaskiisa oo Farxiya la dhaho, gabadha Farxiya la dhahaa, Farxiya Cali Cumar la dhahaa. marka ilaahay uu naxariisto 2 qof oo waxa dhalinyaro ah oo aada u yar oo hadda hami iyo bahalka adduunya hami ka lahay, laakiin waxa waaye mar walba tan ilaahay aa wax walba ka horeyso. marka tii ilaahay ku ekaad meesha waxa waaye waa wada duceyna inaan u duceyna, haddana khabrigaan joognaa hadda aasnay. marka ilaahay uu naxariisto dad waxa waaye badanay ka tageen, dad badanay ka. dhanka kale waxaa isagana ka tacsiyeeyey geeridii allah naxariistay ku timid jarnaal maxamed nuur galaal, gudoomiyaha aqalka sare ayaa mataqaana ka tacsiyeyey isaga oo ka sheekeeyey aqoontii uu u lahaa iyo hababkii kala duwanaa iyo mataqaana shaqooyinka farada badnaa ee qaranka uu kasoo qabtay jarnaal maxamed nuur galaal, iyo sida mataqaana ugu dhiiranaa in uu hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
ayaa waxa uu mataqanay uu la wadaagay warbaahinta ama dadka Soomaaliyeed uu soo bandhigay taariikh kooban iyo aqoontiisa ku saabsan iyo sida ay mataqanay isku garanayeen waxaana ka mid ahaa hadallada gudoomiyaha aqalka sare. Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri geel jire iyo qofaanad aqoon bay ku fiicantahay. Maanta waxaan maqlay saak, waxaa dagaal argagixiso ama dad aan naxariis lahayni ay ka rideen hoteel la yidhaaho Afrik. Hoteelkaas waxaa ku jiray oo dadkii ku dhintay ka mid ahaa Jeneraal Galaal. Jeneraal Galaal wuxuu ahaa qof aan si gaara isu naqaano oon si gaara u qiimeynayo wadaniyadiisa. Aan xogogaal u noqday taariikh ahaan goobjoog u noqday. Wuxuu ahaa jeneraalkii aanu isku barannay dagaalkii 77. Jeneraalada aan ku bartay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa jeneraalkii xoreeyey laga bilaabo magaalo la yidhaaho Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taal oo qiyaasiya dhul 600 kilomitir ah. Wuxuu ahaa jeneraalkii xoreeyey. Waxaan ugu tegay meel la yidhaaho Harmukaale oo dir dhabe shan xoogaa u jirta oo wuxuu ahaa ciidanka markaa dir dhabe ka dagaalamaya ayuu madax ka ahaa oo ahaa ciidankii xoreeyey dhulka intaa leegan idiin sheegay. Jeneraal Galaal dagaalkaas wuxuu ku lahaa yacni kaalin aad iyo aad muhiim u ah oo dee dhulka aad arkaysaan ee baaxadaa leh ciidankii uu isagu hogaaminayay baa xoreeyey oo dee dhulka aad arkaysaan ee baaxadaa leh ciidankii uu isagu hogaaminayay baa xoreeyey. Waxa kaleen taariikhda rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u sheego ciidankeennii dagaalkii 77 galay wuxuu ahaa ciidan tayadiisu aad u sarreyso oo si kastaba uga awood badan ciidankii ay la dagaalamayeen Itoobiya. Ciidankeennu markii uu qabsaday qabri dahare oo bartamaha dhulka Soomaali galbeed qiyaastii ah wuxuu Mangistu Haile Mariam shiriyey dargigiisii uu yidhi ciidanka qabri dahare qabsaday waa ciidan inaga taya fiican. Laba arrimood marka la fiiriyo way inaga taya fiican yihiin tababarka ay qabaan, waxay inaga taya fiican yihiin qalabka ay haystaan. Inagu waxaynu kaga taya fiicannahay ciidanka cirka, laakiin ciidan cir dhul ma qabsado. Hadduu 6 bilood oo dambe sii socdo waxay inoogu imanayaan Addis Ababa. Waa marka siyaasadda Itoobiya ee uu Mangistu Haile Mariam aadayo Moscow la kulmayo Brezhnev. Waxaan isleeyahay Galaal taariikhda dagaalkii markii laynagu soo jebiyey ciday nagu soo jebisayna Itoobiya ma ahayn, waxay ahaayeen Kuuba, Jarmalka bari, Yeman oo cadan ahayd, iyo Liibiya iyo Soviet Union-kii oo waxa la yaalay waxay isticmaalayeen qalab ay raashinaha bixinayay. Anigu galbeedkaas kolkaan ka soo noqonay dagaalku jabay waxaan soo dhex marnay oon arkaynay diyaarada taangiya dhigaya ciidamadeenna hortiisa. Waxa weeye kolka awoodda noocaasa ayaa horta ciidankeenii lagu soo jebiyey. Markii aynu jabnay Galaal waagaasaanu isbarannay. Waxaa kale een aan bartay waagaas oon dagaalkaas ku bartay Jeneraal Indhaqarsho oo dhagax buur oo ciidankeenna gaar ahaan
taangiyadu ugu geeri badnaayeen meesha dhagax buur waa magaalo buuro sidaa ugu hareeraysan yihiin tog baa dhex maraa jiilaal bay ahayd baalkan la yidhaaha jiibka taangiga dila jiib waxay ku dhex jiraan toggaas marka meel karindabayl la yidhaahba ciidankeennu ka soo degaa dhulkaa bannaanka halkay soo gaaraan ay soo gaaraan qiyaas uu ka toogan karo ayuu mid mid u dili jiray indha qarsho waxaan ku xusuusnahay isagana inuu karindabayl madaaficda goobta ku rakibtay oo ciidankii etoobiya dhufays kasta ay ku jireen uu baabiiyey dhagax buurna ciidankeennii gacanta u galay gashay ogolkaa habqan ay ku baxeen jeneraalkii ciidanka madaxda ka ahaa meel la yidhaaha cobole ayaanan iyo cabdi maxamed amiin ilaahay u naxariistee dhagax buur intaan ka baxnay galbeed baan u socnay waxaan ugu tagnay wiil geel jiraa oo janankii ciidanka dhagax buur madaxda ka ahaa dirayskiisii labisan marka waxa weeye labadaa jeneraal laba jeneraal wadaniin naftooda dalkooda u horay laakiin dagaalkaa ka badbaaday ayay ahaayeen waxaa aakhirkii aniga iyo galaal 79-kii baarlamaankii dowladdii kacaanka ayaanu labada iyaguba xubin ka noqonnay 10 sanaan ku wada jirnay si gaaraanu isu barannay si gaara ayaa waxaa weeye laga soo bilaabo waqtigaas aanu aada saaxiib ahayn dagaalkii ahliga ahaa ee halkan ka dhacay kama uu qeyb gelin galaal kama uu qeyb gelin weliba afkan ku dhufanayahay dagaalkii qabaa'ilku halkan xamar ku dagaalameen kama uu qeyb gelin kuma uu jirin wixii ka dambeeya ee dagaal ahliga dhacayna kama uu qeyb gelin marka galaal si gaara aanu garanayaa waxaan ilaahay uga baryayaa intii dhimatay oo dhan jannadii firdowsay inuu ka waraabiyo ummadda soomaaliyeedna dhammaan dadkaa dhintay samir iyo iimaan ka sii daawadayaal waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa muxuu ahaa dhacdooyinkan murugada leh ee halkan aan kula wadaagaynay aana kula qaybsanaynay akhyaarta iyo mataqaanaya dadka wanwanaagsan ee halka ayaga mataqaanaya ku baxay dadkoodana mataqaanaya aan la wadaagaynay muxuu ahaa aan dadkoodana aan kala qayb qaadanaynay murugada in ilaahay mataqaanaya uu istamarsiiyo qalbigana ilaahay inuu dejiyo deynta geeriyootayna ilaahay inuu u naxariisto qabrigana ilaahay inuu u waasiciyo inta noolna ilaahay inuu bedel khayr qaba inuu siiyo dalkeennana in ilaahay uu nabadgeliyo inuu ka dhigo ayaa mataqaana iyadana aan rajaynaynaa intaan barnaamijkan mid lamid aan kulmayno waxayna kaga tegaysaas nabadgelyo.